Dadyowga caalamka waxa ay ku kala duwan yihiin dabaaldegyada aroosyada iyo sidoo kale muddada loo dabaaldegayo. Soomaalida iyo qaar ka mid ah qowmiyadaha Carabta waxay xafladaha dabaaldegyada loogu talagalay aroosyada socdaan inta u dhexeysa 3 maalin ilaa 7 maalin, halka qaybo badan oo ka mid ah reer galbeedka iyo sidoo kale wadamada kale ee qaaradda Ameerika ay u dabaaldegaan inta u dhexeysa 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc oo loo yaqaano bisha malabka. Bisha malabka waa fasax ay qaataan lamaanayaasha isguursaday isla markaana aqalgalay si ay ugu dabaaldegaan noloshooda cusub ee isla qaybsanayaan. Bisha malabka waxaa badanaa dadka reer galbeedka iyo inta badan jiilka qarniga 21-aad ay u aadaan meelo ka fogfog dhulkii ay ku dhasheen, ayagoo damaashaad u aadaya dhulal iyaga markaasi ay aaminsan yihiin inay tahay goob indhaha u roon jacaylkana kobcinayso. Dhaqanka reer galbeedka iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka, dhaqamada lamaanaha cusub ee fasaxa wada qaadanaya waxa ay ka soo bilowdeen horaantii qarnigii 19-aad, xilligaasi oo boqortooyada Ingiriiska ay bilowday dhaqankani. Lamaanaha dabaqadda sare waxa ay qaadan jireen socdaal loo yaqaano socdaalka arooska, oo mararka qaar ay u socdaali jireen asxaabtooda iyo reerahooda si ay u soo booqdaan eheladoodii aanan awoodda u helin inay ka soo qayb galaan arooskii. Taasina waxa ay noqotay goobta ay ka bilaabatay waxaa loogu magacdaray bishii malabka ama toddobaadkii malabka, hadba qowmiyadda sida ay u taqaano. Dhaqankan ayaa markii uu ka soo baxay waddanka Ingiriiska waxa uu ku sii faafay qaaradda Yurub laga bilaabo 1920-kii iyo wixii ka dambeeyey, waxaana looga yaqaanay dalka Faransiiska safarkii Ingiriiska oo ay ula jeedeen in dhaqankaasi uu ka soo bilowday dalka Ingiriiska. Dhaqankani ayaa inta badan waxa uu ku salaysnaa lamaanaha isjeclaaday iyo sidoo kaleeta haddii ay awoodaan inay wataan 2 qof oo kale ayaga oo u safraya wadamo kala duwan, halkaasi oo ay uga soo damaashaadayaan kuna soo iloobayaan waayihii kala fogaashiyaha ee dhex yaalay. Taasina waxa ay sida khubarada ay sheegeen ka caawinaysaa labada lamaane inay isdabeecad fahmaan, weliba ayatinkooda dambe iyo taariikhda ay ka caawisa inay isxusuustaan. Marka loo eego dareenka casriga ah iyo sidoo kaleeta marxaladda dhabta ah, waxa ay noqotay mid cid walba oo caalamkan hadda joogta ay ku haminayso inay fuliso. Dhaqankan waxa uu keenay in lamaanayaasha ay u safraan goobo kala fogfog, weliba iyagoo calmanaya inta aynan isguursanin ka hor goobta ay u aadayaan bisha malabka. Dadyowgii dalka Ingiriiska ku noolaa ayaa waxa ay safar u aadi jireen dalalka sida Faransiiska iyo Talyaaniga, halkaasi oo ay ku soo qaadan jireen bishooda malabka ama honeymoon waxa loo yaqaano. Sida caadiga ah, maalmaha bisha malabka waxa ay bilowdaan habeenka ugu horreysa ee lamaanaha caqalka ay galaan ilaa laga gaaro 4 isbuuc ee ugu dambeyso. Dhaqankaasi waxa uu noqday mid caalamka oo idil ku faafay, weliba qaaradda Afrika ay soo gaarsiiyeen dadkii gumaystayaasha ahaa ee u yimaaday qaaradda Afrika inay gumaystaan. Xilligaasi oo dadka reer Yurub ay u fahansanaayeen qaaradda Afrika inaysan ka jirin wax cilmi ah ayaa dhaqankani la keenay. Taasina waxa ay ka qayb qaadatay in gumaystihii markaasi ka talinaya wadamo fara badan uu ku faafiyo dabeecaddaasi, taasi oo markii dambe noqotay mid looga dhaqmo inta badan wadamada qaaradda Afrika. Dhanka Soomaalida haddaynu u soo laabanno, dhaqankani waxa uu soo socday muddo 1 qarni ku dhow, waxaana la sheegaa in Soomaalidu uu uga yimid 2 dhinac oo kala ah dhanka Carabta oo ay xiriir wanaagsan la lahaayeen iyo sidoo kale gumaystihii gumaystay dhulka Soomaaliyeed. Haddii aynu ku hormarno dhanka Carabta, Carabta waxaa la sheegaa dhaqankaasi in ay ka keeneen raggii dhulka Carabta u safray ee 2 siyaabood midkood u aaday: qaar u aaday waxbarasho iyo sidoo kaleeta kuwa u aaday ganacsi, dibna ula soo laabtay dhaqankii Carabta iyo sidoo kaleeta waxyaaba markaasi aanan laga aqoonin geyiga Soomaaliyeed. Qaybta kale waxaa weeye gumaystayaashii dalka Soomaaliya gumaystay oo kala ahaa Faransiiska, Talyaaniga iyo Ingiriiska, 3 waddan oo ahaa 3 ay ka soo askuntay bisha malabka. Waxa ay dhammaan geyiga Soomaaliyeed ku faafiyeen dhaqankani ahaa in la galo waxa loogu yeero 7, oo 2 qof ee iscalmatee isku cusub ay muddo 7 ah guriga ku dhex jiraan. Lamaanaha markii ay wada aqalgalaan waxa ay guriga ku nasanayaan ilaa muddo u dhexeysa 3 maalin ilaa 7 maalin, taasi oo looga gol leeyahay inay si fiican isu fahmaan lamaanaha isku cusub, balse
inay lamaanaha ku nagaadaan guriga waxaa laga soo minguuriyay dhaqamadii aynu kor ku soo xusnay, waana mid ka fog dhaqankii hore ee sii jiri jiray, laakiin waxa ka duwan dhaqanka reer galbeedka ee ay Soomaalidu iyaga la yimaadeen oo ay ku soo darsadeen ayaa waxa ay tahay in marka toddobada ay dhammaato gabadha loo saaro shaashka. Sidoo kaleete waxaa jira qowmiyada fara badan oo qaaradda Afrika ku nool oo iyagana sameeya dhaqankan ah toddobada ee guriga laysugu geynaya labada lamaane ee muddo ku joogaya. Waxaa ka mid ah qowmiyadaha ku kala nool dalalka Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda iyo Burundi. Inta badan waxaa la sameeyaa labada qof ee lamaanaha ah guriga ayaa laysugu geeyaa, kadib muddo isbuuc ah ayaa laga maqnaadaa. Marka dib loogu soo noqdana waxaa la weydiiyaa ninka inuu gabadha ku qancay iyo in kale. Markaas kadib ayaa arooska la dhisaa, taasina waxa ay uga gol leeyihiin qowmiyadahaasi sida ay iyagu sheegtaan in guurka uu ku waaro oo labada qof aysan marka horeba intay hore iska bartaan dibna aysan uga kala tegin. Laakiin Soomaalidu maadaama ay tahay dad muslimiin ah, dhaqankoodana ku adag, labada qof ee guriga laysugu geynaya marka koowaad waa laysku darayaa. Muddo 3 ilaa 7 maalmood ah kadib ayaa shaash saar loo sameynayaa, taasi oo looga gol leeyahay in xafladii arooska lagu soo gebagabeeyo. Sidoo kale Soomaalidu waxa ay sameeyaan in muddadaasi gabadha laga caawiyo hawsha guriga, balse markii ay muddadaasi dhammaato ayada ayaa guriga la wareegaysa hawshiisa. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Soomaali fara badan oo qurbaha u hayaantay ayaa dalka dib ugu soo noqday, waxa ayna la soo laabteen dhaqamo kala duwan oo ay weliba ku jirto dhaqanka ah toddobaadka malabka, kaasi oo inta badan dadka lacagta leh ee Soomaalida ah ee ka soo noqday qurbaha ay ku soo qaataan waddamada markaasi iyaga ay xiiseynayaan. Sida ay qoreen taariikhyahanada, waxaa kaloo jira qowmiyado kale oo iyagana Soomaalida bahwadaag la ah oo dhaqankani dhaqan u dhow sameeya. Waxaa ka mid ah qowmiyadda Booranka oo iyaguna caruuska iyo caruusadda u diyaariya muddo isbuuca in lagu hayo guriga, isbuucaasi oo ay ugu talagaleen isbarasho oo uu ninka gabadha ku tijaabinaya dhaqankeeda iyo sidoo kaleeta habsami wanaageeda. Maanta dhaqankani toddobada ah waxa uu noqday mid geyiga Soomaaliyeed dhan looga dhaqmo. Haddii gabadha la guursadana ay qasab tahay in 3 ama 4 loo sameeyo shaash saar. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa fikirkii ahaa halkii ayuu ka soo bilowday toddobada la galaya ee arooska kadib. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan Kiisa Kale, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.